waxay ahayd ciyaar kulul oo lugtii ugu dambeysay ee tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana wada ciyaaray labada degmo ee Hodan iyo degmada Waaberiya oo ay guusha raacday. Kumanaan shacab Soomaali ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa nasiib u yeeshay xilli habeen ah inay daawadaan ciyaar noocan ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, laakiin waxaa jiray malaayiin kale oo Soomaali ah oo ciyaarta ka daawanayay warbaahinta Soomaalida oo si live u taabinaysay kulan ciyaareedkaasi, waxaana ka mid ahaa dhalinyarada Soomaalida ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah oo aan la sheekeystay ayaa ii sheegay in ciyaartan ay ahayd mid dareen gaar ah ku abuurtay qalbiyadooda, rajadooduna soo celisay, waxaana ammaan hubiyeen maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, iyo laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir. ciyaarta xalay horta waxay ahayd, waxaan u maleynaa, ciyaarta ugu horeysa oo muddo oo 20 sano ka badan xilli habeenimaha lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka waxaan u arkaa horta in guul taariikhda laga gaaray dhinaca sportska, marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waan soo dhaweynayaa tallaabada horumarka ay sameynayaan guddiga sportska ee Soomaaliya. Ciyaartii xalay niyahow waxay ciyaar aad u xamaasad badan, gaar ahaan dadka jooga Mayfair ee aad u daawanaya, inay social media laga daawanayay ciyaartu. Waxaan naga gaday warbaahinta, waxaan rajaynaynaa sidaan si ka fiican inay nagu sii gadaan, sababtoo ah annaka ciyaaraha aan daawano hadeertan si Premier League iyo Champions League iyo waxyaabahaas, waxaan naga gaday warbaahinta. Maasha Allah, ciyaartii xaloo kale waxay ahayd ciyaar aad u xamaasad badan, waxaan rabnaa saasoo kale inay warbaahinta Soomaaliya ay noo gadaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ciyaarta xalay aan ka mid ahay dadweynihii daawanayay. Aad iyo aad baan ugu riyaaqay in maaragtay 30 sano kabacdi ama 20 sano kabacdi Muqdisho lagu qabto ciyaar noocaas oo kale. Xaqiiqatan xaloo kale waxaan xasuustay adduunyada marka ciyaaraha la daawanayo, kulamanka ugu xiisaha badan El Clasico liira oo kaleeto inaan daawanayay, oo kulankaasna aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay labada degmo Hodan iyo Waabir isugu soo baxaan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaar aad u xiisa badan ay ahayday, aniga waxaan ka daawanayay qaasin telefishinka qaranka Soomaaliyeed aan ka daawanayay, aad bay ii xiisa gelisay. Waxaan dhiirigelinayaa wasaaradda sportiska iyo ku dhiirigelinayaa inay sidoo kale ay bilowdo maaragtay tartankii gobollada, oo aan filayo iyadana maaragtay inay xiisatan ka ballaaran yeelan doonto haddii Ilaah yiraahdo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciyaarta sina daawaday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala horumar dheer aan Soomaaliya u rajaynaa, iyo taa iyo intaa in ka badan rajaynayo. Ana ka rajaynayaa insha Allah tartamo caalami ah lagu qabanayo magaalada Muqdisho, caynka kale ina daawanaan ciyaarta weyn oo ka dhacday Muqdisho. Taasna waxaynu tusinaysaa wadanka inuu nabad noqday. Xali zaidan ugu faraxnay ilaa xilli dambe in ciyaar Muqdisho ay ka dhacday idoo ammaan ah. Zaidan ugu faraxsanahay insha Allah. 25 sano kadib oo Soomaaliya horumarkeedii uu la degay dagaallo iyo colaado sokeeyo aan soo marnay, iminka xilli habeena waxay marti gelinaysaa ciyaar final ah oo loo qabtay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana tani ay muujinaysaa in magaalada Muqdisho ay la jaanqaadayso caasimadaha saageed ah. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, barnaamijka Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.